بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب مركز الدنيا على ذلك جوكتان ومركز لي يبرمش ذي نتحانات كلا سعوتين ايرو تي في وبرمش كيني يعني ما عدرنا يقول درويك تاريخين يعني انت بدن كسو قادنو تاريخ اللقاء البوفي سي كما امسي ولا جيدة أبا برمش كينا مانتا وحينو كسو قادن دونا تاريخ قونا اما آد وفعوين او انفرنتي اينو واح بدن اسلينا وكفا ايدي دونان bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan daayarta waa qayb aan ugu magacdarnay suuyaalka saldanada beesha gasaaro gude waxaana maanta barnaamijka inoogu martay ah professor Mala ama Garad Mala oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed haddana ku dhaqan caasimadda umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho professor waad maqleysaa Soomaa sidoo kale waxaa adiga iyo programka TV wa hagaag aan professor waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka guldarooyinka taariikheed su'aashayda koobaad aan ku weydiinay waxa weeyaan bal wax inooga sheeg sooyaalka taariikhda beesha gasaaro gudey soo dhaw bismillaah arrahmaan arrahiim alhamdulillah الصلاة والسلام على رسول صلى الله عليه وعلى آله والصحين أما بعد مرك أجهر رئيس إله وأنكم هادني يا سبحانه وتعالى ما هاد وين أقول لك أنت ربنا مدي سياسة مرك حجة رياها وأنهم هاد علينا يا رون إذا عدا تي وسوق فرصة نوسي تاريخ ذا gisar guda waq oo soo jireen ah waxayna batay markii sanadku ahaa 1000 miladiga hadda waxaan ku jiraa 2021 ayaan ku jirnaa 1000 sano kohor ayay bilowbatay nin la oran jiray Imam Umar oo Umardin Galadi yaa wuxuu yimid markay taariikhdu ahayd ninkaas oo ahaa dadkii muslimiin jirooday markii uu zeey badan oo Soomaaliyeed oo diinta Islaamka soo gaaray sheekh inuu magaalada degay una ka furtay meel oo mindaawaad lagu sameeyo daawada geedaha dibi nabawiga calay dibiga nabawiga ka furtay marka waxaa loo keenay oran jiray Caasha bintu Muhammad bintu Dikh ama Dikhil oo asalkeeda aan u maleynayno inay tahay Canfar markii Dikhil la yiri Dikhil dhawaaqiba bedelmay gabadhaasi daweeyay nin ayaa horey u guursatay oo kala duwan afar toban dhinteen markii u galmoodaan horey ka dhiman jireen waxa loo keenay inuu u dhaaw oo uu daawo u raadiyo gabadhii uu helay wuxuu yiri gabadha hadaan daaweeyo caafimaado malaysa waa lagu siinayaa baa la yiri daray markii uu daaweeyay isagu tijaabiyay uu ku guuleystay waxay u dhashay laba wiil dab Umar Diin iyo Qarsan Umar Diin wiilashiisu wuxuu ugu magac daray waxyaabihii gooyna oo kamid ahaa geedihii iyo dabkii iyo qarsinkii isticmaalaya ayuu wiilas ugu magac daray way loo bixiyay dab iyo amay galadi ee afgooya degan iyo beelo kale oo la xiriira oo ka tirsan dadka raxaweynta qaybta la yiraahdo miriflaha gaar ahaan sagaal nimanka sagaalka la yiraahdo badankooda waa isla dhasheen farci gasaar guda ama weeye marka waxaa kamid ah ma aragtay geelidla waxaa ma aragtay kale oo ay sidaas oo kale la yiraahdo yaa way badan yihiin marka labadaas wiil farcoodii Soomaaliya yimaad dad kale oo la dhashay ayaa jira
oo ku soo ilaac isagu markii soo degay harar dadkii oo dagaalkii halganka islaamatu ahaa imaam uu ahaa nin aad loo yaqaano sheekh ah marka wuxuu ku dhintay wuxuu ku duugan yahay irid ka mid ah shanta iridood magaalada harar irday leedahay iridaheeda shanta ah mid ka mid ah ayuu ku duugan yahay afargiisu waa caan ilaa hadda ciyaarta cumardiin geledi baa la yidhaahdaa macruuf waay marka odagaas ayay kasoo farcameen gasaar iyo geledi gasaar gudana qarsan cumardiin weeye isagaa marka markii uu harar uu ku farcamo ku tarmay ilmihiisiba markii dambe soo guuray oo dhinacan soo guuray waxaa soo guuray nin la oran jiray xaaji maxamed diridle yaa la oran jiray magacdaray gar soo gude dadkaa iska yidhaahdaa gasaar gude laakiin kelmadda asalkeeda waa gar soo gude odagaas isaga ah annagoo dad badan baan ka tirsanaa oo afartameeyo kudhow ilaa 35 inta udhexaysa qiyaasti odagaas isaga ah waxaa odaygii ugu horeeyey oo soomaali yimid si gaara dhulkaas ka raxa ama reewinka ninkii u yimid oo ay dhigtay marka sheeko yaroo meesha waxaa ku jirta la sheego la yiraahdo boqorka nin ashraafa riyo ku arkay inuu iman doono oo khilaaweyn xaweynta dhibaato badan baa haysatay markaas reewinka niman gaalo la yiraahdo yaa dhulka la degana koonfurta soomaaliya deganaa gaalahaas ayaa dhibi jiray maaragtay u colaadin jiray way ka adkaayeen iskama difaaci karin marka way khilaawan bay raadinayeen ninkaa shariifka wiri nin xaaji maxamed diridle la yiraahdo oo iman doona dalkan oo iman doona ayaan riyo ku arkay oo 9 jeer xajka tegay nin haddaad aragtaan dad buu wataa xer buu wadan doonaa hal ku ilaahamiyo isagu tusiye kolka xaajiga 7 qof ayaa la socotay qabaail raxaweyn ay ka mid yihiin u yimid meeshii maarata raxaweyntu markaa dhulka etoobiya gudaheeda inta badan markuu la kulmo u yimid marka raxaweyntu waxay masagada ku tuman jireen intii isaga ay raadinayeen heejo madridla intuu kukuoyo una hanti lahaadaana xaaji maxamed diridle intuu noogaaye ilaahay amarkiisa annaga dad laga adag yahay oo hanti la leeyaho kale anahay isma difaaci karna oran jiree xaaji maxamed ay ma saareen wuxuu kuma qabsan ugu horreeyey oo raxaweyn ay samaysato reewinka horeeyey boqortooyadii eyla yaa ka horreysay eyla waxay ahayd qabla nimanka ladhihi jiray gaydi babo iyo dufka balow iyo nimankaas waxay hore oo qabla alislaam laakiin garaadka markuu yimid dabcan islaamku waday wuxuu kaloo waday xadaara xadaaradii harar ayuu waday xadaaradii boqortooyadii maaragtay cusmaaniyiinta iyo eyleen oo mataqaanaa ay ka barteen xagga dagaalka iyo ayay mataqaanaa uu watay waxaa marka in la boqray uu hogaamiyey dadka reewinka markaan reewin ada raxaweyna loo jeedaa annaga kelmadda raxan weyn ma lihin afkeenu kuma jirto waxaa ku jira reewin marka ninka isaga ah dagaalo laystay wuxuu ka difaacay nimankii gaalaha dhulka badankooda waa ka saaray baa markii dambe kusoo hartay gedo laakiin dhulkan kaloo dhan waxaa qabsaday dadkii reewinka ahaa oo digil iyo mirifle u qaybsameeyey tunidaa joogtay eyladaweynaa joogtay dad baa joogay mail ah oo la garaadka iyo qaar dalka joogay waxay ku guusteen inay waddankan xoreeyaan ay difaacaan boqortooyi waxay xukumaysay laga soo bilooba waqtiga garaadka ninkaasa ugu horreeya boqor noqday waa waxaa laga joogay 800 sano ayaa laga joogay okay taariikhdii 1000 laba boqol oo
مردana مركو بقر كنوخذي و سيديت بقولو سنة لجيشو غرات كمركاسي طبعا حكومي حكومي سعاد البوها محايدين ادلو بقوها او دول كان مارتين عدالتي وناجي دينكو غامية فرعي سكا ويكالغين ويباتين وحدا عدي مركا ان بقرتوي دا اخر كي وجورتي مجارد لوك نكتي وفرعي نكالي هادو كالافو كالافو لوك وحيمد كوني افر بقول يطبنكي تتكا كاركو هاور كوني افر بقول يسال لكن وكوني افر بقول يطبن سيدا نيجا اي شيغان او ياشي هورو مدح كوني افر الى يومنا هذا مجازو لوك بان مارتس بقرتو يدا هل او غرات الميسي او تدم نين اتوبيو dadka qaar kood waxay leeyihiin ba nimankan ma aragtay karaydaado oo garaadnimada sheegta da title ka waa nimankaas weeye wuxuu dhex galay ee Ethiopia ku dhex jira karanle murursaday ma aragtay ay kamid noqdeen ba laakiin lixdi kala luuq bay tageen dib hadda way joogan amin wa garaad khair wa garaad umro wa garaad maado وقرد هلولي لحداس دادكور إلاقي لغاس سو بلوو أبهود مركو كلفو ويدحليين بقرتو يدا مركا وحان كتر سنة إيو صدو نشان وضي أفرطن وضي مركا لطاقو وقتقي عمر دين ويمد لو بحي مركو قده إلا انتا وكتر سنة قراد نمدا هذا وحو ويان قراد نمدا أصل كيدنا وح أوسماليا جذي هذا كذا شيء وبقرطويد وقف عوين وح اللي يرى هذا أجوران كقف عوين تدك قاركود لكن أجوران يجا وح أنا وح سنائنا المعذرنا لابد لا تدرس وديهين ننونا عوبيك الشباب له وكم النقضي هويها جراد حاج محمد درد الميسي جراد كله ويو حق اللوخ بعدين مركا وح أنا عادي nagana wabiga jubaan raacmay ila iimbay buu degay guday buu soo degay qabri dahar soo xamar soo degay oo hadda kulligo la kale kashaad markii dambe iyo luuq soo guureen dirtiisan u soo galeen amxaarada aad loola dagaalami jiray oo dhulka Soomaaliya inay qaadatay taasa laga difaaci jiray oo aan waligeed gumaysi arag oo ka gumaystiyaashii 1984 ee qaybsaday Afrika wala la dagaal jiray wala laga difaac jiray luuq mar wa magaalo wabigu uu ku wareegsan yahay hal irid kaliya leh sax halka irid ba laga gala irida ciid jiray wabigu wareegi sana du Facebook ka horaysa magaalada luuq laga galo buur intaan la gaaro magaalada iyadana kureedka la yiraahdo ciidan ba la saari jiray oo la qofkii wabiga ku soo dhaw ama cadawga ku soo socdo dhan insha laga arki jiray marka meel istaraatiijiyada ahayd marka dambana waxay noqotay meel commercial ah ganacsiga saldhig oo ah boqortooyadan ay ka xukunto dhulka degli wadan gabiloobo markaasi meesha leen la iyo kismaayo xuduudeeda macnaha luboyo dhulka xuduud ee maxayd NFD aan la leenahay ila iyo bakool gedo bay inta soo dhan waxay soo galiyeen dhulka ay boqortooyadu xukumeysay waxa dadka qaar kood ay wari xukunka boqortooyada inuu gaaray ila gaarisa inuu gaaray waqtigaas siyada ah mar dambana hadda way iska soo gadaal bay u soo noqotay ee ila inta filto oo gusar guduhu boqortooyada fil dhulka hadda xukunno jamhuuriyad ay xukunto ila luuq iyo dowlo wabiga inta siman xuduuda hadda aan leenahay laakin waagaas ila filto iyo boqortooyada xukumeysay ee sidaasena ma arta taariikhda asalkeedii ee ahayd waxaana la dhashaa la yiraahdaa boqortooyadaasi ajuraanka niman gudubirsi ku jira niman la yiraahdo oo ku jira xamarka oo ila haddana isqaraabaysano nimankan la yiraahdo sheekhaasa
الجزيرة حتى شيء يا شفق عمر إن حرير نجد حيو أو أما الله ينسي أو عمر دلعت كمال إن عند جنين أو أنا سجوج نحرر مركا ضد كاس أوردن وضد كتوي سامالي جودة هذا الدك اللي مرفلا إن ما كسجال كلي راه هذا أوردن وحيلا دشين قصار جودة دشين حتى جباوين يأيلا وحيلا كتر سنعين بقرتو يدا يكتر سنعين مركا تاريخ ناس يا سيدا هل ميل بندوني إنا وحكاير ويديو إن وحيدا واسوا على شيء لو مرك الليجيميت إن واحد شكتي إن أي حال كاسي سلقة أقوين قصار جدة أما قر سو جدة أريج واحد روا قر سو جدة ونكي دتك وقصر صورة يجي معها مركا إن مركا واحد جرو دللي هذا سد سدقنا عنه مركا سدقنا عنه سدقك بحري واي أي صد حداسي للي يهرغان يقونا ما يوحد جرى صدق جرى صدق الرها وقرطوية دي أو قناتك وحكومي إيو بالك دولاين منك عيدن كيسا أها وأخذ من جرى وإيلة إيه قباوين صد حاس وحا لي رهذا مرك قسار قدر لقدر صدق الرها لي رهذا لكن وحد جرى قيد قنعنا شنت قيد قنعنا وشنت قف شنتي قبيلة إنتي وبيجا جوبا وقت قاسة بقرطويد جوكتة أو أصل كقاها أو ديجان كسيمين وقصار جودة وقباوين وقدر أو قصار جودة ولا ليهين المعادير يهين أيق ورر حسن شريف أنا جانا رر عثمان شريف أنا هيد سد حميان قرء أفر بورن عمر كارول كدجنيد شن شنتا سوحل دي جري شنتا جد جناني وشنتا قبيل اسلديكا كوى وبيكا جناني وبيكا واي وحي جدكو سابسن وبيكا سايكا تشجري سدى هذا جرانا وحويان جدكا يو دكي كوحرنا او اوخد مينجري او لينجري او باليس او كدولا او دفاع او قبل سناوي بورتو يدا وي اسمه حندول تاجنا هاي مجال هذا اللوق تاريخ ذي وتاريخ بلارن إن شاء الله ونسكت ونقول دهنا بيلا بدن أو سوماليات قلنا بدن نوينوس شادن بيلا بدن أو سوماليات هي مجال هذا اللوق جنانة يقبل كجدا ما أنت تكن بيلا هاسي وهاي ذكر هي حرير لكن هي حرير ولا التنمو هي ميت تاريخه وإن مسب بيلا بيلا هاد تكن مجال هذا اللوق جنانة مجال هذا اللوق جنانة واسك مولتيكالتشرال سومالي او دادكن او معنا دد بدن با ييميد تتن وقتي قحوتيغا وحان كوش وقتي معناها قح دحاي iyo وقتي قحوتيده لا ابوراي خروي واوين با لغا سمي لوق بنانكيدا دد بدن او سومالي او سو بركعي يا ودنكي ييميد او ماركي دنبنا لوق اسك دغاي لكن ددنا وا دد مغالدا ييميد او مرتي كو نوقدي ددنا وا ددكي ديغانكا لها و أصلها قصار جزء يو جباوينا أصل كوا ديستريكتي اللوق كوني أفر بقول يطبعن كلا قصو باللوبو أيجا كتلينا أي إلى كون يو سجال بقول طبعن كي ضد قارك كود سجال بقول أفر يطبعن كي مركز أو ودي بقرتو يدا ونقل أو سوماليا يقوميسي كشي أو متقنا ودي نگو وریکتی و اکنون سگال بقول یو توان کی اما آفر توان کی، لکن لگستو با کنی آفر بقول توان کی نگا حکومت ندیگان کس آوردن رحوین آوردن دیگری میرفل آوردن و حیوس سیمانایین بقرتوی کنی آفر بقول اکنون سگال بقول یو توان کی اود مرکی نگلو وری طبعا تلیانگا حکومت میشه او اود سرهیستی لکن كون إيو سيديد بقول إيو اللي واحد سن جاها بوي أيوغو رديغان قبيل كمريحان لو يقان يا نو يميد و بقرطو يدو او يميد و مركا كسو تيغي لنا عا قبلادا دحا أيوغو كسو عراري علاد رونا هانتي سي شرف له و وين و قيمة بدن
يا garaadkii marka xukumaay oo u soo dhiyay beesha mareexan ergadii ama invoygi yimid ee codsaday in deegaan la siiyo magan galiyana la siiyo dadkaas iyaga ah waa la dejiyay 7 nin bay ahaayeen ergada markii dambana dadkooda way keensadeen laakiin waxay soo bilowday 1860 waxaana talinayay markaasi ninkii la oran maado ayaa talinayay halka wax yar faahfaahiyo markii uu damcay inuu dejiyo mareexaanka qabaailkii shantareed geed ganaane way diideen bilxaqiiqa hal qabiil lama ogolaan shantoodana wuu banaaqay maxaa yeelay garaadka wuxuu cuskaday shareecada islaamka wuxuu yidhi qof muslim ah oo soo magangalay magantaada oo ku yimid oo cadow ka soo cararay iyo dagaal iyoolaad oo raba in aad hoy siisid oo dejisid waxaa waajib ah buu yiri in la dejiyo sidaas ayuu garaadka cuskaday qaabkuna waxay yidhaahdeen reerkan waa ka baqaynaa inay hadhubnayaan inay dhib noo geystaan in colaadooda ayna soo gasho dhulku waa dhul aamin bay yidhaahdeen hana laga daayo dulsaar ha nooga dhin way xanaaqeen laakiin wuu ka diiday xataa waxaa la warinayaa taariikhda 5 beeloodba oo 5 mid walba inuu habaar ku tuuro habaarkani ku dhacay hadda habaarkiina halkan ka sheegsheego muhiim ma aha laakiin mareexan duceeyey wuxuu yidhi gada waxaan kaaga dhigay goofkii aad ku noolaan lahayd ammaan ku heli lahayd aadna difaaci lahayd maanta mareexaan gada isagaa difaaca haddii kale lama arkeen runtaan idin sheega waa dadkaankaasi difaaca ugu jira bilxaqiiqa garaadku meesha biyo ma lahayn uu dejiyey wuxuu dejiyey meelahan hadda garbahaarey ku beegan oo markaas buuro ah dhulka qabiil walba zoonuu lahaa xuduud buu lahaa marka xuduudku anbaa la siiyey meel iska adigaale ma aha meel walba waqti boqortooyada sharci nidaamay lahayd markii way raacday xuduud bay siisay webigana waxay u ogolaatay hilooyinka qaarkood weli hal hilaala sheegaa oo weyn inay kabaan oo markii biyo rabaan ay yimaadaan oo ka arooraan dhulkana markaa waxaa ciidanka ah gabaaweysta iyo eylada joogta oo ilaalintii marka reer mareexaan way naga mid noqdeen boqortooyada waa la difaacay dagaalo badan baa lagu difaacay oo lagu soo qaaday waxaa ka mid ah dagaalkii qanjara niman dagoodiye la yidhaahda kusoo duulay oo mareexaan baabi'iyaan damcay waa la difaacay waqtigaasi awood maysan lahayn way yaraayeen laakiin mareexaan xooggiisa wuxuu yimid 21-kii sano kacaanka yay soo degeen meesha ay macnaa aada u yimaadeen iyadoo madaxweyne siyaad barre allah yarxamhu uu ku dadaalay in deegaankaas uu noqdo deegaan weynoo mareexaanka ay degaan sidaas darteedina policies iyo siyaasado uu la yimid oo aalta jubba uu ku kala qeyb uu kala soocay oo meeshii awal ka ahayd bay iyo bakool iyo gedo iyo jubbada dhexe isku xiran wuu kala saarsaaray gedo wuxuu ka dhigay meel go'an weli wuxuu sameeyey magaalada garbahaare oo marka aan dhisnayn oo ayuu wuxuu ka dhigay magaaladii magaalo madaxdii gobolka gedo iyadoo ay ku yaaliin markaas gobolka gedo 2 magaalo waaweyn oo maaragtay qadiim ah oo taariikh leh oo in looga dhigo magaalo madaxa gobolkaasi ay ku fiicnaayeen sida magaalada luuq oo boqortooyadu deganaan jirtay iyo magaalada bardheere oo ahayd ashartii cilmiga diiniga ah laga baran jiray dadka reewinka soomaaliyeed bay iman jireen labadaas waa u qalmeen kii nasiib darro muusan siin awoodiga shacabna waa haysteen marka garbahaarey ayuu ka dhigay magaalo madax hase ahaatee mareexaan daris ayaan noqonnay waa isdhexgalnay maaragtay abtiyaal iyo adeer baa la isu noqday waa la xididay dad la degan oo wada nool baanah marka qabiil walbana xad buu lahaa hadda xadkii waagaas la siiyey way ka baxeen xadkii waagaas la siiyey way ka baxeen waa taariikh ahaan
maxay yeelay wuxuu soo bedeleen gumeysiga soo xukumeen dowlad Soomaali ba timid waxaan ku sheegayaa 10 sano gumeysiga aan haystay 60 sano hadda dowladdu Soomaaliyeed ba talinaysay oo waa tadan xurriyadda 1906 laakiin siyaasadda waxa ka hadli doonaa waxaad moodaa in dadkii deegaanka la gacan bidhiyay oo marnaba xaqooda in la soo biloobo waqtigii dowladnimada aan qaadanay waqtiga hadda gumeysigu uu joogay gumeysigu tixgelin weyn buu siin jiray beesha boqortooyada boqortooyadan runtii boqortooyada gasaar guda in la yiraahdo waxa ka fiican boqortooyadii reewanka boqortooyadii digli mirifle maxaa jira raxweyn oo dhan bay boqortooyo u ahayd hal qabiil laakiin saldanada reer gasaar guda haya marka xaqiiqatan waxaa kaloo meesha dega oo waayada dambe noo yimid niman raxweyn ah oo ka moogeen dhulka uu soo degay waan la markii dambena xagga Kenya u bateen way bixeen Mandera ayay u bateen waxaa loo iyagana nala deganaa waagaasi niman sheekhaal oo qutub ah oo walaala inaan aaminsan ilaa haddirtana aan ka wada hadlayno inaan maartay nagu shin laga sameeyay in la xaqiiq walaalnimada Cumar Diin kana dhalay yaa waxay leeyihiin waa isku Cumar Diin midka iyaga dhalay kana marka laakiin laba meel oo dambe yaan ku kala labadaas meel oo ku kala tagnay yaa taxqiijin la hubiyo annaga Cabdullaahi ibn Zubayr ibn Khuwaylad yaan ku aftirsanaa iyaguna waxay ku aftirsadaan Sayidina Abu Bakar radiyallahu anhu waxaan marka la isu keeni waayay aaminsan in hal Cumar Diin uu ahaa sidee aguna xagga ku aadna idinkuna xagga xulafay ahaayeen dagaalku wada jira oo walaalay ahaayeen marka iyaguna waa degan yihiin deegaanka waa lagu soo dhaweeyey markay yimaadeen wayna walaalsadeen waa inkastoo ay isku badnayn waxaa ka nala dega gobolka Edo faa'il badan oo raxbaar dheere degan ilaa gedo baar dheera kamid ah oo aad u degan luuq markii dambe waxa aad u soo galay macalin wax deganaa markii hore Yurkud zoonaha Yurkud aad soonis waha laakiin dagaalada dhaceen iyo civil war iyo iyagana aad bay u soo dhaxgaleen luuq marka gasaar guda baadiyuhu aad u degan yahay boqolkiiba 75 beeraha ku yaala luuq ayaga iyagii gabaaweyn gabaaba la eriyey waa la baxiyey qabaail nala degan baa bara kiciyey oo hadday ku dhufta aanan jeclayn oo dagaal ay wada dhex galeen saare dhinaca Ethiopia ay galeen gudoomiyihii hore ee degmada Dolow Janan ayaa markii dambe soo leeyay marka wabiga Jinka ay degan yihiin geed weyna ilaa Dolow luuq dhulka ay deganaayeen xoogisi waa laga qaatay waa la barakiciyey dad kala iska haysta haddeertan xaqiiqatan oo xisaabtan in laga wada hadlo laakiin waxaa la ii sheegay oo aniga odayaasha ii sheegeen waagii Talyaaniga galabtii marka la gaaro nin aan u dhalan gasaar guda iyo gabaaweyn kuma hoyan jireen magaalada luuq ganacsi baa loo imaanay magaalo commercial bay ahayd ganacsi waa isku xiraysa saddex dal Kenya Ethiopia iyo Soomaaliya marka waqtiyada ah maxay ahayd galabta hadii la gaaro nin kasta oo ganacsi u yimaada meeshu doona ka yimaado magaaladu ka caraabayay irida waa la xiri jiray ruuq hal irida waxaa deganaa magaalada gasaar guda iyo gabaaweyn bis ayaa jiray waxaa kale oo joogi karay ninkii oo nin gasaar guda ay yiraahdo aan suulka ah oo damiinka noqdo tan waa joogi karay laakiin qof kale ma joogi karin ninkii la oran jiray Master Thomas jiray oo laga soo diray India markii oo Ingiriiska xaruntiisu India ahayd wuxuu yimid magaalada Muqdisho guryaha ku yaala Muqdisho ayuu tiriyey waxay noqdeen 150 guri waa baxyay wabigu jub uu qaatay wuxuu tegay luuq 1811 waay
wuxuu ka tirayay 300 guri buugiisa wuxuu ku qoray magaalada waqtigaasi inay ka weynayd magaalada xamar waxaana deganaa buu yiri gasaar gudi iyo gabaaweyn oo keliya oo markaas ciidan gabaaweyntuna de boqortooyadii ka tirsanaayeen ma deganayn buu yiri marka taariikh sugan oo internetka ku jirta weeyaan oo la heli okay and dad badan baa ku jira khadka qaarkood ay reer dad badan baa ka dhagaysanaya halkan taariikhda dheereed ka hadlayso wixii reference ama raadraac adigaa lagu soo raacan doona insha allah maynan deganeen reeraha la yidhahdo faqu cumar iyo faqu muxamed magaalada luuq qolyaha dirta way degan yihiin asalkooda magaalada hadda ay soo deen ama ay deganaayeen muddo waa magaalada boholgaas oo ku taala etoobiya iyo soomaaliya boholgaras dhinacaasna dabcan etoobiyana way jirtaa dhinacaas soomaaliyana way soo jirtaa waayadii dambe oo aan lixdameeyihii aan dowladda noqonay waa la soo galay dhulka iyagu way soo galeen boholgaras bay degeen oo dhinaca soomaaliyana way ka degan yihiin dhinaca kalena way ka degan yihiin magaalada luuq saan kuu sheega waa magaalo hadda iska multicultural ah magaalada yaa leh yiraahdo gasaargudeyga waa wey cid kaloo leh ma jirto laakiin dadkan soo degay waa idi dambe dowladda la noqday waa dad haddee loo ogolaado nina magaalo soomaaliyeed looma weli waqtiga kacaad baa lasu dhex galay marka xataa waxaa dhacaysa i mirifle sanadkii waqtiga boqortooyada joogtay hal mar baa shir weyne waxaa laiskugu imaan garaadka degii waa 31 qab yaa imaan jiray dhowr bay soo raran jireen garaadka loo imaan jiray reewanka boqortooye ahaan bay waxaa laga hadli jiray baada iyo nabadda laga hadli jiray maxay ahayd la diyaarin jiray qorshaha sanadka soo socda ka salaan khaas ah yaa yuu lahaa oo la salaami jiray waxaa loo yeerin jiray turumbo khaas ah oo anthamka oo kale ah oo asta qortooyada ahayd bahalka buunka la yidhaha dadka laiskugu yeeri jiray shirkaasi muddo 15 maalmood ilaa bil ku dhow ayuu socon jiray meeshaasaa lagu xoolo lagu qalan jiray qur-aan badan baa la akhrin oo raatib ahaa oo dadkaa ducaysan jireen kolkaasaa la faatixay gasaarguduhu degmooyinka kala duwan ee digli mirifle oon kuu sheegay wuxuu ku lahaa wakiilo raaxaweyn oo dhanna wakiilo u jooga luuq toddobada osati yaa la oran jiray wayaakana way lahaayeen guri baarlamaan camal ah boqortooyada casri bay ahayd boqortooyada etoobiya yay ka daba qaadan jirtay meelaha qaarkood markii maaragtay la yidhaha xagga maamulka iyo nidaamka im lewis oo ah nin British u dhashay buga uu qoray oo uu ku qoray soomaaliya iyo canfarta iyo saaxo yidhaahdaa the best documented tribe in somalia is gasar waa documented buu leeyay waa qabiilka ugu beesha ugu documentationka xaggiisa ugu fiican oo la documenti gareeyay weyaan buu oranayaa soo ma garan marka wuxuu yaa nidaamka isticmaalaya nidaam oo xoogoo sare inuu gaasi marka dhulka dadna waa yimaadeen waa ku soo dhaweynay dadna waa dadkii asalka ahaa ee iska ahaa ee waddanka u dhashay oo in la tixgeliyo xaq dhowro u baahan deegaan aniga maanta maxaa deegaanka lama shaqeeyo waayahay professor Mala gebagabadii barnaamijkeeni iyo qeybihii ugu dambeeyey ayaanu ka shaqeynaa waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo arrimaha siyaasadda bal ku soo dhawow qodobkan waxa uu leeyahay dadka gasaaro gude ama garsoo gude dadka aad bahwadaagta tihiin ama ologa aad tihiin waxaad ka dhawaajisay rawiin marka dadka rawiin laisku yidhahdo soo koobayo dadka aad bahwadaagta tihiin iyo dadka aad ologa tihiin ayaan rabnaa inaad bal bulshada la wadaagto horta bilxaqiiqa digli mirifle dadka la yidhaahdo waa ku maqlahaa
dadka digil iyo mirifle la loo yaqaan magacooda saxa ah raywin dadkaas iyaga ah saan ku sheegay 130 qabiil oo waaweyn ayay ka kooban yihiin waxaan ka iloobay oo ku dara ay waajib tahay qarnigii 18-aad waxa anaga inoo yimid walaalaheen reer geledi oo ka yimid dhulka harar iyagu luuq soo garaadada u yimaadeen si wacan baa loo soo dhaweeyey kadib qaarkood waa tageen waxay tageen magaalada afgooye oo markaa uu ka talinayo ajuuraan laakiin waa qabaa'il oo maaragtay hawiye ayaa qaarkood meesha deganaa kamid ah silciska gurgaarte silcis gurgaartaa kamid ahaa wacdaan baa kamid ahayd maxay ahayd xataa qaar oo murusakami way deganaayeen marka ajuuraan baa kalinaya ajuuraanka xukunkiisu xukun adag buu ahaa canshuur ayuu qaadi jiray militari camal buu udhami jiray badnaa marka oday kamid ah odayaashii loo tegay yaa waxaa askari inuu u noqdo ajuuraanka marka isaga ajuuraankii sababta waxa waa nin saldana kasoo jeeda weeye isaga laftiisa horeer boqor ah waa reengeladi boqorti cumardiin buu ka tirsan yahay waxaa marka dhacday inuu gadooday oo uu ku dhawaaqay inuu boqortooyo dhisay wuxuushiiyey nimankii oo wacdaan gurgaartadii iyo dadkii deegaanka la deganaa ayuu la heshiiyey marka waxay aqbaleen inuu ku dhawaaqo ajuuraana la iska kiciyo way iska kaashadeen ajuuraan bay kaasheen markaas ka hor maxay ahayd ajuuraan baa afgooye ka talinayay markii ay kicin boqortooyada uu ku dhawaaqay boqortooyada geledi xoog bay yeelatay ajuuraanka waa la kiciyey arrinta marka waa inaa ogaato qarnigii 18-aad dhammaadkiisii annaga luuq waxaan degnay qarnigaad bilowgiisii 1410-kiiyaan luuq soo galnay iyaguna annagayna soo marnay laakiin waxay boqortooyo ka samaysteen deegaankii afgooye oo ajuuraanka ka qaadeen marka labada boqortooyo waa iskaashin jirtay iyagoo iskaashanayana waxay leen wadaadadii baar dheere ee culimmada ahaa oo iyagu soo jeediyey xukunno adag boqortooyadu waxay ka beecmisiri jirtay ilkaha maroodiga boqortooyada waxay ka beecmisiri tubaakada marka waxay yidhaahdeen tubaakadaaraanmaroodigana waraan waxyaabo badan waa niman cumood dibadda qaarkood wax kusoo bartay ahaayeen boqortooyinkii dhaqaalaha iyo siyaasada way la dagaaleen geledi kasoo duulay gasaar gudana xaggu waa laiskugu tegay culimmada meesha waa laga saaray waa taariikh qoran waayo tarii ku qoran marka dadkaas dad iskaashade marka markii la yidhaahdo dadkan walaalaha nahay oo alliance-ga aan noqonay waxaa ah dadka hadda loo yaqaan jareer weyn waxaa soo gelaya shambaraha waxaa soo gelaya maaragtay musunguli inta af maymay ku hadasha nimanka luqooyin gaar bay leeyihiin laakiin luqadda oo caamka ah oo looga hadlo deegaanka boqortooyada oo la isku afgarto waxay ahayd luqadda mayga dabara luqo gooni buu lahaa jiida luqo gooni ay lahayd tunni luqo gooni ah musungeli luqo gooni ah sidoo kale shambara ayagoo dhan kala duwan bay lahaayeen reebara laftooda luqad khaasay lahaayeen marka waxaa dhacday luqadda mayga inay noqoto luqadda la isku afgarto deegaanka boqortooyada oo markaas afgooye ma aha weli boqortooyada geledi waxay ka talinaysa ilaa 4 rukun wacdaan baa ku jirtay oo deganayd marka iyo boqortooyaday ka tirsanaayeen ilaa waxay talinayeen 4 rukun meesha la yidhaahdo oo xamar qayb kamid ah yay ka talinaysa boqortooyada gelediga midda gasaar gudana bay xukumaysay markii dambena gelediga waxaa hoos yimid nimanka digalka la yidhaahdo oo dega shabeelada hoose sida aqaanaa tunnadii iyo jiidada iyo bagadiga iyo
markii dambe garaha dambuu ah shabeelad hoosay waxay hoos yimaadeen boqortooyadii galeedii markii dambe marka inta kalena waxaa loo boqortooyadii gasaar gudee min laga soo lixda gobolba weli dadka digli mirifle qaarkood ayeen shabeelada dhexe way deganaa soo ma garan laakiin waxaan dhahnaa dadkaas xag hadda ganaadaan lixdan gobol baan hadda rasmi ah u sheegnaa oo aan aaminsannahay inay digli mirifle iyo walaalahooda alliansiga la ahaa in ay maarata leeyihiin jileec iyo jireer waa dad aad u badan weye marka xisbigii xisbi dastuur mustaqbal soomaal oo xisbiya la dhihi jiray ayay wada samaysteen xataa qolyaha diriga nagu xiran oo la shaqeeya digli mirifle ayay ahaa marka waxaa dhacay demographic change ay political change waxyaabahaasoo dhanna waxyaabaha hadda dulmi lagu sameeyey qaarkood oo u baahan in masaxo aan meelo kale uga hadli doono taasii sheeda marka digli mirifle oo sideed ah waa boqortooyada gasaargude dadkii la dhaha ahaa wey waxaa marka la soo galay dadka aan kuu sheega oo iyagana qaar aan nala dhalan laakiin isku ujeedo noqonay boqortooyada oo maaragtay laga xukum jiray luqnaane waayahay waan soo gudhaanadaynaa su-aasha ugu dambeeyay inkastoo barnaamijkaagu yaa barnaamij taariikh u badan mar kalena aan ku celin doono daawadayaashana aan uga ballanqaadayno wixii reference ah ama raadraacana insha allah adigu xaggaaga kolley ay noqon doonto inaad ka shaafiso dad badan baa su-aalo soo qoray laakiin su-aalahan dib baan u dhigan doonaa mudana su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxa weeye maadaama muddo ku jirnay higsiga beesha maanta ee xagga siyaasadda xaguu ku jihaysan yahay beesha gasaargude bilxaqiiq walaalaheen reer mareexaan oo gedo dega mareexaanka cabuud waaqi dhulkaasna waa degan yahay laa kuwa gedaan ka hadlaya siyaasa ahaan waa isla soconnay waqtigii talyaaniga waana wada shaqaynaynay weli shaqayn jireen ugaasyada mareexaan ee deegaanka qowgay la shaqayn jireen xuseen malla waxay la shaqayn jireen odaygii ka dambeeyey axmed cali oo garaadka ahaa odaygii kasii dambeeyey oo aadan maamul la dhihi jiray jireen laakiin wax waqtigii dowladda kacaanka ay ku guuleysteen maxamed siyaad barre iyo nimankii kacaanka dhaliyey wixii ka dambeeyey domination badanaana lagu sameeyey waxaana lagu sameeyey gacan bidxayn badan laakiin adeerkay cabdikariin xuseen malla laga soo bilowo 1960-kii doorashooyinkii dhacay isagaa soo galay oo dubatanka ah waxaa laga xukumi jiray buula xaawo ceelwaaq garbaha buur dhooba ilaa dhulkan oo dhan waagaasi waxaa laga xukumi jiray luuq waxayna lahayd laba xildhibaanbis ayay lahayd waxaana ka tirsanayn markaas aalto jubba marka nasiib darro mar waxaa jirtana laga xoogay kursiga 1978 mid ay ahayd baana hubin waqtiga doorashada u dambeysay baarlamaaniga ahayd cabdirashiid calaasi maake uu kusoo weynnimada kursiga waana laga xoogay laga xoogtay beesha mareexaane walaalaha nahay labadu kursiba iyagaa soo qaatay laakiin waa laga dhigay marka waa lagu noqday doorashada wixii ay boobeen waa laga qabtay waana la saxay markii baa markaa soo baxay markuu kacaanka dhalinaya adeerkii cabdikariin xuseen malla buu ahaa since 1960 horta kaalisan xagga matalaada kulahayn laakiin wixii ka dambeeyey waqtigii kacaanka matalaad dambe maan helin yacna waxaan kuu sheegayaa nasiib darada jirta waqtiga xaadirka ah jubbaland state guda baarlamaanka jubbaland waa laga qadiyey lagama siinin kursi hal kursi xataa iska dhaaf 2-3-4 mudannahay tana lagama siin arrintaas iyada ah xadgudub wey dadkii asalka indigeneska ahaa ruqsadaha bixiyey deegaanka lagu soo degay
يا يا مال عدلال دقي أو لقت الله في صدي مركا أرنت سيادة ولا لين غير مريحان وأن أقد عوني مركي الدنبا وين قرتين إني خلط هاي وحين يرى هذين أرنتاس ديب دنبا ومدع كرت وعلى صحيا لكن سيب درو مركي الدنبا بارلمان كجوب الآن تومن كرسال قدري ضد كده قال مي أو قد قال مي أو إنترناشنال يو ناشنال با وراقها أو دفاعي بارلمان كاس إني ضد كم قيين أنا جا كوب كأها ما نفاني قرالو دوم بسمي ما دام أكون يا بارلمانك سومالي أنا هو يسكر عنه بارلمانك أحمد مدو وسمي وقت قاسي شرط وانكي إنه يهاي ميدان شرين بالحقيقة لكنها حسن دحوين يا بارلمانك وركيس وحالو مدو بارلمانك إنه سأنسحين هسي يا شيخ تبان حل دبان بو أقلادي إن لقدر بارلمان فدرال كسو أنسحيه مركي وحسن أقلادي دولة نماد أحمد مدوبة وقصب عيد وحال الله أقلادي إن دبان لقدره كان إلى هدر مدوبة جبكو كواتا بارلمان كجوب اللان نواء أنسحيه حتى وحن مقلئين بجت كجوب اللان بارلمان كده إن لقدره وحن نوسي واي من نقان أنك أنا لقدتكي تنية لقدتكي ليسان با لغا تغي وا ددكي سوما غران قبائل كو يرر با لغا تغو او اني خوبين هيان مهم اهيد ماركا ديغل اي ميرفلو او دان او بقول كي با ان كو قياسيو 75 ديغل اي ميرفلو كا افك مايغا كو هادلا او اني هدا ان غودمي وا اه جوبلان اوركا جوبلان اي افك ددكا افك مايغا كو هادلا يان ادفوكسي اونهاي waxaan hadda ognahay tirada in iska yareen 65 dadka maymayga ku hadla ee deegaanka degan waa majority haddana baarlamaanka waxaan ka nahay minority digli mirif loodan 10 ku jireer weyn oo dhan 2 kursi baan siiyay soma garan soomaalidi kalena waa ka daran tahay oo isha deganeed anigu ma dhahay badal soomaali oo santa beelood ka tirsan baa degan la majority ga waa laga tigay marka waxa noqotay maneed gareeyay siyaasad xumitimid oo la boobay oo aan rajaynayno inaan cadaalad helno yaan anaga meel gaareyna oo gaareyna oo barwaaqo iyo maxayd nabad aan gaareyna hadaan cadaalad jirin wax soconaya ma jiraan ka digli mirflo oo boqolkiiba 75 gaaray ama hadays ba hata eegar siinay waxa yaab leh in 10 kursi ku leeyahay markaas oo 75 kursi ah 10 kursina aan wali lagu daray 10 kursi baa laga dhigay waa ka qadnahay maanta banaankan ka joognaa arintaas nasiib darro waaye gasaar gudo oo dadkii jiniska dalka lagu yimid oo boqortooyada sharafta ahayd maamuli jiray umada agaar jiray maanta inaan xaqeed la aqoonsan waa arin aan aad uga xunnahay waxaan rajaynaynaa aqoonsado oo arintaas la saxo إن شاء الله أديات بالما تنتهي بروفيسور مالا هذا وقت هيسد حق هيك سجا هل دبان بان أخرحنا هدي إلى هي رادو هل دبان بان هاي إن شاء الله تعالى وحنا ربا وح ديجان كاس دت كدجا جبلان إن أن أهر سيدنا ولا لمو ودج إسحاق دور يع عدالة خيرات بدن باكو جرا خيرات كسو جرا يبتي وقال يارن لنكو لين الهائن قبيالت وميل ان لغو قارين يا نباب إسي إيو قلمي وان لغو سعانين إلهي كتاكيسي سنة رسولك أما شرع قدلك أويالي ان لغو سعانين وان كدق مينا سراعة الغابة سراعة الغابة الهداء نكي حوق بدن يا ريرك دورك كتيرا لكن بني آم قمت قلين لكي حضاران لأنها يدانتك ما رأيك بني آم وحال الربا عن كل قنو شرعي يو ندام سو مقران دادك قار هذا ديمقراطية دي او اولا ليان طبعا ديمقراطية دون معها لكن انا قد ديمقراطية متكفي عن ايان لحين سو مقران وحال نبين عبان اتورني وحال نقول ند عن
فكرين هرمرك الدنيا هي مدى آخر الدنيا كل جد ملوك ما جاره مركا أرنت أسئلة وحن ربا إن شاء الله تعالى إن أقسم بدل أسمينه عدالة نقود هذه إلهي رادو أديات بعض ما أتصنت هاي أنت هاي أشياء بيننا برنامج أنت من تيو نوها بروفيسور مالا شيخ مالا جراد مالا أو أنت كم إذا مرنا جراد مرنا بروفيسور كم إذا أغنيانا الصوماليين دقينا أما حرمت سنة تام قالوا من مقدسة ومدة الصوماليين بروفيسور وحقاً ما علينا الناس إذا قيمة على النجوى أو جلاتي إن المركون نقطة برنامج كان قل دروني كتاريخين تين وري وأدبر أن لي فرصة وين وقيمها بدل أو نسيسين ما شاء الله بارك الله وياه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.